ururka dhalinyarada guusha wadanka kana dhisan xaafada Sidi Balaase ee magaalada Burco si weyn u taageeray jiray xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa shaaciyeenay gabi ahaanba iskaga bixeen xisbiga mucaaradka ee wadani kuna biireen xisbiga talada dalka ee kulmiye dhalinyaradan ayaa sharaxay sababaha keenay inay waqti hadalkan iskaga baxaan xisbiga wadani waana kuun iyo ka hadlay arrimahaasi waxaan ahay gudoomiye ku xigeenka ururka dhalinyarada taageerada guusha waxaan u keygay markii hore ka tirsanayn xisbiga wadani kula taageernay codkayga iyo codadeeda imikana waxaan halkan ka cadeeyna markan waxyaabo badan eegnay oo isla raagnay inay noo cadaatay xisbiga wadani inaan ahayn xisbigeygii xisbigeyguna uu yahay xisbiga kulmiye saacadan imikana aanu ka tirsanay kuna wareegayna xisbiga kulmiye kana shaqeynayna codkayga iyo codadeedana la barbaristaageyno kula kalsoonahay xisbigeena ka shaqeyn doona insha Allah ururada ugu cadcad uguna sida marka loo eego kulli meel ka saacad baa magac iyo muuqaal kale ururka ugu magac iyo muuqaal ka weyn dhinaca dhalinyarada haday tahay dabaaldegii haday tahay cudud ee taageerada guusha xisbiga wadani ka tirsan baan marka hore halkan aanu nahay waxaanu cadeynaynaa haddaan ahay gudoomiyihii ururka taageerada guusha inaanu gebi ahaanba aanu ka baxnay aanuna ka digaroganay oo aanu ku biirna xisbiga iyaga xisbiga muxaafadka xisbiga rajada dhalinyarada kulli waxa la yidhaahdaa marar badan waxa la yidhaahdaa dhalinyaradu waa mustaqbalkii waxyaalo badan baa kulli su-aalo fara badan baa la isweydaa dhinaca dhalinyarada waxa la yidhaahdaa xisbiga wadani baa dhalinyarada wax u qabanaya bay yidhaahdaan laakiin waxaan aaminsanahay cidda siyaasadda inaanu hadallaba awoodana siiya waa xisbiga kulmiye shan iyo labaatan jir siyaasadda ku biira xisbiga kulmiye weeye mar waxaan anagu taageerada iyada la gerba taaganahay xisbigii waxa la yidhi jir gelo waa wada jira waana kala jira xisbiga iyagu waa xisbiga kulmiye waxaanu ku wada biirnay maanta laga bilaabo aanu ka baxnay xisbiga wadani waxaanu ku biirnay xisbiga kulmiye cawl axmed rabbi anigoo ah xubnaha ugu sarreeya ka tirsan ururka taageerada guusha taageerada guusha oo looga bartay iyagu inay ahaayeen marka hore xisbiga wadani uguna cadcad kuwa uguna cadcad maalmaha munaasibadaha haddii ay tahay xaflad haddii ay tahay ma garanaysa ay dabaaldeg haddii ay tahay olole kuwa ugu cadcad ee maanta la garab taagnaa hadday tahay cudud iyo codba la gorta la gargab taagnaa xisbiga wadani xisbiga mucaaradka ee wadani maantana anagoo isku duuban waxaanu leenahay annaga ka digirognay xisbiga wadani una digirognay xisbi xaakimka xilligan talada haya ee looga bartay horumarka ee looga bartay ma garanaysaa ay waxqabadka wadankiina una leena garab taagan in ka badan iyo diilo ka badan xisbigii wadani aan la garab taagnayn annagoo ah ma garanaysaa dhalinyaro tiradoodu aad badan tahay loogana bartay markii hore inaanu ahayn xisbiga mucaaradka dhalinyaro ka tirsan iminka waxaanu leenahay annagoo isku duuban ma nihin annagoo xisbi mucaarad laakiin waxaana xisbi muxaafad xisbiga muxaafadka axmed yuusuf cabdisimaaliin news tv buro